على سبيل المثال إذا قلنا نعطيها نمبر 16 باش كنعرفش رقم بين الخبر تاعو ركي وانت البيجي سنتر موسى السودية للحوض دولة فدرة كصومالي الكتل مامي برعة شداء لسلام مركاسيني برعة بريت وحويري برعة بترول كيسلام مركاسيني دونية إني بوبسيان إسلام مركاسيني أي إيبسيان أي شركة كالكي إيبسيان سيدو كالكيز الوزارة كيري أي وحال لي حي وحاول دونية إنو سيدك دكو إيبسيان إسلام مركاسيني لحاجة فرفضة لك نعان كنت مركي مانتا أي أنسيحيين سنتر رضا أقل كسرة شرعي بدرول كذلك. سكست وها أتي موسى سودي يا أخو فرقي. سنتر موسى سودي يا لحو أو شركة هذلي أما كجدي كالفرق يقولها أقل كسرة لو أن سحيني شرعي بدرول كذلك يا سو جدي إن سحين حنت الشرعي يعني لا لسوا الدولة حب له ما دام قاد محوري ما دام الضمانة قاد كتوري قاس وأول جدي إن دولة إم كجها تحد جرتها أي سن ضمانة قاد كرين أي وأول جدي إن أي سن حب لهين أي تايوان دولة وضبر عضها. سنترى يا شيخ إن مرول بأي مهم تاي إن لصو سارو بترول كدر الكمبالسة أي سن صوتك الأهي نغري إن حتى لغو دك دكو يدو أوسن جرين شرعيقا لغو هشيي أو لغو حيبو بترول كا إسلامر كان أي سن شرعيقا راليكا إن أولو الدولة در حبناها كا دولة فلالك سوماليا سيدة سومالي لان بود لان قلمودك إيا جبالان سيدة وكالي موسى السودية لحو وحا وشيغة إن قيد كميد أهبطة أي دعوات كو جرتو إسلام مركاني أي قبان وحيرة أي قبان شاكي بادن أو كو أدن سيدة أي حكومة أو حصول دوغي نيسو سوقين تشيدة أكدال كتاس أو لولي جيد إن ملكا لغو لحسن يوم وحا وحيري وحا لقودي لرب وحيري وحا لقودي ربو ووارقضها لو سمينا ايو او لبعجينا ايو او كلون كيني ايا عشور تيني لا اسكا قرانا ايو او ويري او قرو مدودي ايا تكدو خودي لبيب شو او ويري وارير هير شبال ايو مقدشو بغانا اوالا كالحيقا او ويري اني دو واردية ايان كا اهاي بادة سوماليا مركا هادا وحان اكا او ويري داد وحيري او كيتسينيهين وحينينا قعانتا او تاغن تاهي او لحوا ان لهير كليو او نبوغ ايا ايو يوري سنتر موسى سودي الحو سنتك واحد الكيسة سيواتي ايا قولها كهوريري شرعيقا وحا لغا ربا ان ورقادا لغا سو صحيح وقولها شعبك لغا صحيح وقولها اخلك ساري كدبنا لو جيو مدحوينها اي مركو صحيح وريز الوزاره وو جيو شركادو لعك ليها لغا ربا تاس او معنى هيدا او كشيغي اي مركي او مدحوينها صحيح وريز الوزاره ايا قاضي اسل مركاسين لغين يو شركادا لعك لغا دونيو ماشاسين ايا ربا ان دورش الو سوغلو ملايين دولار مركي لسو قاضي دولة دقعانتو سوغشو إن لغو فرقو لالوش إيو حلبانا دورش لدنبه سيكس لهاتي او دنبين تي سنة رموسى سوريا لحوايا سو جيدي إن هشيز كهدين لقل ايو للاقل اولي الدولة دمانا بقاري كرتو او انكو حقو دبينين ايو يري دومو وحوري دومو آن بادن وحوري دومو آن بادينكو إلاشنو مقابنو مراكيب إسكابت دابو ايا نوسو قد بيسا او راشين كالونكا ايا إلاشنا او ايا راشين كالونكا ايا إلاش ويني برعاد بادات ايا إسلا نعي ويني او إسكا نعي ويني او يرمركا برعاد بادرولكا إسكاما إلالين كرنا ايو هاد الكيسا كوسي قبا قبايا إسلا ترموسى سودي لحو أخل كسري إيبا ربانك سوماليا ايا شلي عن سيحي شرعيق بادرولكا دالكا او مهيمو أ سوماليا سي اي أسو ساتو غيرات كشدالكا إيه لهم ميسين يهي إنو دالكا كجرو sharciigan ayaa waxaa sidoo kale ka hor saxiixay golaha shacabka 20kii May 2019ka wuxuuna hadda u baahan yahay kaliya saxiixa madaxweyne farmaajo si uu dhaqan galo wasiirku xigeenka badroolka iyo macdanta Soomaaliya Maxamuud Cabdul Qadir Hilaal ayaa bogaadiyay talaabada aqalka sare ee uu ku qeexay mid bog cusub u furay Soomaaliya si kastaba ha ahaatee sanadka ayaa waxa uu leeyahay ma diidanin in shidaalka la soo saaro kheyraadka badda laakiin waxa uu yiri dowlad xoogan ma haysano dowlad damaanad maqaadka tan ma haysano yiri markii la uu madaxweynaha saxiixay isla markiina in shirkada loola tago la yiraahdo waa kana fiiriya oo baaritaanka samay isla markiisa lacag xoogan laga soo qaato lacagtaasi aan la ogeyn meesha marcuud ku xisaabtanto sidaasina musuqmaasuq loo sameeyo taasi ayuu ku soo horjeedaa sanadka si kastaba ha ahaatee wararkeena xiga ayaan ku soo dabin doonaa daawada nala joog shaqaalaha rayidka iyo saraakiisha ciidamada oo la sheegay in noloshooda ay halis ku jirto kadib markii cabsi xoogan ay soo wajahday shacabka magaalada Muqdisho isla markaasina halis ay ugu jiraan ciidamadaniisa oo meel kasta sawirro kaga qaadaya isla markaasina meelahii sawirrada ay ka qaadeen kadib la arkay falal amni darro inay ka dhacaan taasi oo keentay in ciidamada amniga iyo ay wada shaqeeyaan ururka Al-Shabaab si kastaba ha ahaatee cabsi xoogan ayaa shaqaalaha soo wajahday dhinaca kale ninka lagu magacaabo cabdiraxmaan cabdishakuur sigaasiga caanka ah ayaa si weyn u weeraray isla markaasina kasoo deyranaya shacabka ama shaqaalaha rayidka ah ee saraakiisha ciidamada xoogga
siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur oo hogaamiya xisbiga wadajir ayaa sheegay in halis ay ku jirto nolosha shaqaalaha rayidka ah ee dowladda soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada xooga. qoraal kooban ayuu soo dhigay ayaa waxa uu ku yidhi wuxuu yidhi waxay xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka ah iyo saraakiisha ciidamada xaqiijiyeen in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka marka lasoo gaabay loo yaqaano NISA ay bilihii lasoo dhaafay ku howlan yihiin ururinta xogta shaqaalaha dowladda iyo saraakiisha ciidamada waxay qof walba ka qaadayaan magiciisa magaca labadiisa waalid sawirkiisa muuqaal hoyga uu degan yahay saaxiibadiisa taariikhdiisa nooleed dadka ehelkiisa iyo wixii lamid ah oo macluumaad aad u fara badana islamarkaasina walwal badan ayay ku abuurtay shaqaalahaasi. waxaa soo baxaysa in xogtaasi ay u gudbisay ururka al-shabaab islamarkaasina xogihii la aruuriyey ayaa waxaa layidhi waxaa loo gudbiyey al-shabaab islamarkaasina falal amni darro ah ayaa halkaasi ka dhacay taasi ayaana keentay in laga amni baxa hay-adda NISA islamarkaasina la sheegay inay wada shaqeeyaan ururka al-shabaab. sida uu sheegay taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA mudane cabdalla cabdalla waxaa guryahooda loogu tegay saraakiil NISA ka tirsan laakiin xilligaa ka maqnaa hoygooda haddii xogta ku saabsan shaqaalaha rayidka ah iyo saraakiisha ciidamada si wada shaqayn ah loogu gudbiyo al-shabaab iyo haddii ay si kale ku helanba waa halis amni qaranka dalka soo food saartay islamarkaasina saraakiisha iyo qof kasta oo shaqaala dowladda loogu talagal in halkaas lagu khaarijiyo. cabdalla cabdalla taliyihii hore NISA ayaa ka deeriyey islamarkaasina dhaqanka NISA maxaa NISA arrintaas ku beegay islamarkaasina shabaabka loogu gudbinayaa taas ayaa noqotay sirdoonka NISA iyo shabaab inay wada shaqeeyaan sida horeba ay u sheegeen dad badan maadaama rag hore ee kasoo goostay ururka al-shabaab ay hay-adaha NISA ka wada shaqeeyaan. waxaa haddaba ugu baaqaya oo yidhi xildhibaanada in ay arrinkaasi baaritaan ku sameeyaan sidoo kale xabsiyada siyaasadda iyo warbaahinta waa in ifiyaan uu yidhi halista uu arrinkaasi yeelan karo hay-adaha nabad sugidda waa in caddayn ka bixisaa arrinkaani si kastaba ha ahaatee waa inay soo caddeeyaan ayuu leeyahay. arrintani ayaa keentay kadib markii shacabkaasi walwal xooggan oo soo gaaray islamarkaasina ay ka cabsi qabaan maadaama macluumaadkoodii ay dhiibeen inay imiga guryahoodii bedeshaan islamarkaasina meeshii ay deganaa jireen meelo kale ay tagaan ayagoo cabsi ka qabay inay ururka al-shabaab soo beegsadaanna. dhinaca kale bilowga mashaariicda somaliland ee sanadka cusub oo maanta lakala saxiixday islamarkaasina shan gobol somaliland mashaariic waaweyn laga sameynayo. xarunta qasriga madaxtooyada somaliland waxaa maanta lagu kala saxiixday heshiiska mashaariicda maamul dejinta GBLK da ee waxbarashada iyo caafimaadka ugu jira degmooyinka hargeysa berbera boorama gabiley burco iyo saylac oo sanadkan kusoo biirtay. kulankan lagu kala saxiixday bilowga hirgelinta mashaariicda maamul dejinta adeegyada aasaasiga ah ee waxbarashada iyo caafimaadka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka somaliland mudane cabdiraxmaan cabdullaahi ismaaciil saylici waxaana kala saxiixday wasiirka horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada ee sayniska iyo maayarada lixda magaalo ee mashaariicda adeegyada aasaasiga ah loogu dejinayo ka mas-uulka ah. arrintani ayaa si weyn ugu farxeen shacabka ku nool magaalooyinkaasi. madaxweyne ku-xigeenka somaliland mudane cabdiraxmaan cabdullaahi ismaaciil saylici oo madasha ka hadal kooban ka jeediyey ayaa ku dheeraaday tallaabada lagu dejinayo adeegyada bulshada aasaasiga ah iyo sida ay bulshada uga faa'iidaysan doonto waxaana uu madaxda degmooyinka laga filanayo uu yidhi ku adeegidda inay dadaalaan iyo wuxuu yidhi waqtiba geliyaan sidii ay mashaariicdani u guulaysan lahayd islamarkaasina ay shacabka si wanaagsan ugu shaqayn lahaayeen. wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane maxamed kaahin axmed ayaa isaguna dhinaciisa shaaciyey inay ka xukuumad ahaan ka go'an tahay hirgelinta mashaariicda maamulka laga dejiyey islamarkaasina ay kormeer iyo dabagal joogto ah ku samayn doonaan mashaariicdani in shacabka loogu adeego. mashaariicda maanta lakala saxiixday ayaa ah qaar lagu dejinayo adeegyada aasaasiga ah ee si dadweynaha loogu dhaweeyo adeegyada muhiimka kaas oo horay uga socday degmooyin kooban balse haatan ay kusoo biirtay degmada saylac ee noqotay degmadii lixaad ee mashaariicdan laga fulin doono. si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa guul lagu tilmaamay islamarkaasina shacabka reer somaliland ay si weyn usoo dhaweeyeen maadaama mashaariicdan ay wax badan ka tarayso shacabka reer somaliland. si kastaba ha ahaatee arrintani wixii kusoo kordhaa ama mashaariicdani markii ay arrintaasi hirgasho ayay guul u noqon doontaa madaxda iminka talada hayso ninka lagu magacaabo muuse biixi. halkaas aad naga daawanaysaa waa calan sida media fadlan subscribe saarka beelka furo wararka la xiisaha ayaa noo soo socda.